kuma hadlay hadalkalada ayagaa dhahan ingiriis baa inoo ooday meeshan ingiriis baa nasiiba yirahda ingiriis oo ugu oodaya dalka anigaa iska 20 jir sidoo ugu oodaya ingiriis ingiriis sidoo kugu oodaya dalka ingiriis maasigaa iska le ingiriis qaxootinimu kuu qaabilsan yahay ingiriis ma fahante ingiriis wuxuu ku qaabilsan yahay qaxootinimo wuxuu meesha kugu hayana qaxootinimo aqoonsiga ingiriis aad ka daba raadinaysa aqoonsi aqoonsi buu ku siiyey ingiriis baasaboor buu ku siiyey calan buu ku siiyey soomaaliya uu ku dejiyey ingiriisi ingiriis axsaan weyn buuba kuu galayba adiga ahaan soomaali ahaanna dhabar kuu ka jabiyey ingiriis iyaga dadka sheeganaya soomaalilan laba mid baa u furan ingiriis hadduu dalka keenay oo ku uumay dalka ay ku salbalaarsadeen ay ku geesiyoodeen meesha ku bateen maanta rabaan inay daraawiishlaayaan daraawiishlaysmo uma socdaane waxay u socdaa in la kala yareeya rabaan meesha ku cariiri ku noqoto way bateen ayagaa bateen daraawiish waa kuwa ingiriis xureeyey waa kuwa faransiis xureeyey ee faransiis durkii waa kuwa ingiriis farday ku yimaadeen ku celiyey waa kuwa talyaani ku celiyey meeshuu ka yimid yaa daraawiish waa kuwa daraawiish sikin idima daahayaan laakiin wuxuu leeyihin dadkani waa soomaali walaalahan soomaaliya maan dili karnaa daraawiish dhiig soomaali baa ku jira waa soomaali asala waa dad asala waa dadkii dalka soo xureeyey yaa 30 sanadood ayaad kor korteeno daraawiish dadkoodii aad laysan ood muqdisho ku layseen daqan xun iyo caloosh shaqaystaa meeshuu ka yimaad la aqoonin ayaad ku dalbanaysan maalinba midba la cunaya yaa maantana waxaad rartaa caruurtooda inaad laysan sooma waryaal reer daraawiish reer qaatuma waxaan la hadlayaa reer dhulbahantoo dhan baan la hadlayaa dhulbahantoo dhan waxaan leeyahay kan walaalkaa dilay adna wuu kuu soo socdaa kuma naxariisanayo kan aabbahaa dilay ee hooyadaa dilay ee adeerkaa dilay ee walaalkaa dilay ee wiilkaa dilay adna maad ku fadhisaa maad sugaysaa yaa macawuusyaha niigula caynayo macawuusyaha xirantihiin cimaamadaa xirantihiin muddo marbaatiin maxaad u dabrantihiin yaa kakac fadhiga fadhiga kakaca fiidiyoyadan qof walbo fiidiyogan qof walbo daraawiisha hala gaarsiiyan leh qof walba oo daraawiisha hala gaarsiiyan leh fiidiyoga cirbada hadday duruqdo ilaahay baan ku dhaartay inuu dhiigkaiga imaanayn cirbada hadday duruqdo caawa inuu dhiigkaiga imaanayn wallaahi dhiigkaiga ma imaanayn reer daraawiish waxaa tiin dadka dalka soo xureeyey maantidana waxa ida haysta ingiriiska shalay iska xureyseen ma aha soomaali waxaan ila dagaalay ha u naxariisana qof soomaalilan ahay ku dhahay soomaalilan waa ingiriis baa gumaysanaya waa dad ingiriis gumaysanayaan oo ingiriis wato ingiriis ku shaqaysta ingiriis bay la dhigmaan ingiriis bay la meel yihiin dadka soomaalilan sheeganayo soomaalilan qofka sheeganayo soomaalilan qofka sheeganayo soomaali ma tihid soomaalilan qofka sheeganayo soomaalilan qofka sheeganayo waxaan leeyahay laba dariiqo weyaan adiga hadal naguma lihid horta kow soomaali haddaan nahay hadal naguma lihid waxaa hadal inagu leh ingiriiska adiga ku keenay ingiriiska adiga meesha kuu ooday ingiriiska ku yiri intaabaa leedahay yaa ingiriiska adiga ku yiri intaabaa leedahay muuse sambari calool kuus hala gaarsiiyey fiidiyogan caawa ha soo arke ha arke muuse sambari calool kuus dhiikumeertow ramadaanka dhiikumeertow wallaahi oo billaahi oo tallaahi saddexda isim ilaahay baa ku dhaartee war dhulbaantoo fadhiga intaad ka kacdaan quraansho aruurta bilac way jidaay jiida jibiya cadowga amxaarada issoo kaashtay ingiriiska
waa ka adag tihiinoo soomaaliya oo dhan aanan garabkiina taagane. Laakiin maanta ninka dhul baantow intaad qaatoma dhex fadhiisatid ya dhex butlaan ciidanka butlaana maxay ahayd iga celinaya kaama celinaya ciidanka butlaan iska celi adiga dhinac karaa ciidanka butlaan qaruuradaha ka buuxsada batroolada warafyada qaata hubabka tiisi aad bare sheegayeen been ha ku noqoto askarta idii soo direen la sheegayeen askarta oo baran maha idinkaa tababaran daraawiish baa tababaran askartaas ma tababarna dhar bay usoo geliyen ayaa u tababaray wadankay u tababaray yaa u tababaray askarta yaa u tababaray askarta cidna uma tababarin askarta askar maahe dhar bay soo gashteene war yaa adigoo labaatan jira sidoo labaatan jir dalkaa kugu gumaysanaya wiilka daraawiishka ahow maxaa kugu dhaa soomaali weye soomaali weye soomaali ugu naxariisanaysaa dhiig soomaali baa kugu jira soomaali jecel baa kugu jira soomaali jecelka xagga dhig soomaalida kale jeclaw soomaalida jeclaw kaa soomaali maahe kan ku dilaya iska celi waa ingiriise waa afrikaan ingiriis soo dirsada iska celi ayaan ku leeyahay iska celi wallaahi wabillahi watallahi iska celi oo waxaan ku leeyahay siyaad baraahina duqeeyo bay sheegeen qaa'imin weyan soomaalida waxay ku gaadaan waxay yidhahdaan annaga siyaad baraana duqey annaga waxaana daaweysa dalka soo xuraysa waa noo calanka soomaaliyaan keenna waa beentood maalintay soomaaliya nabad noqotay intay nabad noqonayn kasii horbay dadkan saa u dagaalami jireen dadkan maanta ma aha waxay dagaalamayaan maanta ma aha qarniyaadkii bay soo dagaalami jireen dadkan qarniyaadkii bay soomaaliya soo degeen dadkan dad soomaaliya ma aha anaga soomaali manin anaga etoobiyan baa walaalahayn waa runtood been kumaysan sheegin soomaaliya maxaa damirkeeda ka qaaday kaca fadhiga ka kaca akhliga ha shaqeeyo maaha soomaali dadkan maaha soomaali soomaali maaha waa afrikaan oo ilaahay soo nacay oo dal walba laga soo nacay oo ingiriis soo nacay oo faransiis soo nacay oo maxay ahday carabi soo nacday oo maxay ahday amerikaan soo nacay oo wadan walba inta laga soo nacay soomaaliya lagu soo shubooyay waa wadankeena waxay ku yihiin qaxooti qofkii soomaalilan sheeganay dalkeena wuxuu ku yahaa qaxooti canshuur baa ku socota canshuur baa ku socota soddon sana ingiriis baa inoo xuray ingiriis baa intaa noo oodsamaysan dhihin haa soddon sano oo dhalatoo dhammaato ingiriis hadduu yiraahdo dadkan anaa keena meeshan anaa dadkani ku og meeshan waa qaxootigayga hadduu yiraahdo ingiriisi soddon sano waa inay dowladda la xisaabtantaa dhulka ay ku fadhiyeen qarannimada soomaaliya kusoo xadgudbeen dadkeena shacabkay laayeen qarankeenay laayeen yaa magaceenii soomaaliyeeday ku tunteen calankeenii soomaaliyeeday ku tunteen intaa oo dhan waa ingiriis in lala xisaabtamaa weyaan ingiriis wuxuu qaabilaa qaxooti wuxuunu ku yaqaanaa qaxooti soomaaliyanu kusoo dejiyay annagana agteena waxaad ka tahay ajaanib qaxootiya koyta ay nagu tahay soomaali haddaanahay qofka soomaalilan sheeganayo koyta ay nagu tahay runta indhaha lagaa saaraya haddaad barata af soomaali haddaad dhaqankeygii qaadatay iguma dilaysid daraawishna kuma leynaysid maanta inaad cadow soo garabsatid maanta 2018 la taaga inaad ingiriis u hiilisid maanta aad daraawiishi laysid wax lagaa yeelaya maaha war muqdisho sabaayada nigala soo dubay oo waxaa nigala soo dubay sabaayada dibadaha laga soo dubay oo waxaa laga soo dubay gobolada dhexe Puntland wayda line daraawiishow intaad iskugu tagtaan quraansho aruurtay bulacweydiida intaad iskugu tagtaan meedadkooda inta jarjartaan dacmada ugu ridee u dhiga meesha ingiriiska u xariiqay albaabkaa loo dhigo haddaadan saas sameynaha gunbatee daraawiishay wixii hore been daraawiishay wax dalkaad soo xiraysen malaha daraawiishay idinka waxaad tihiin waxaad ka dhaxasheen daraawiish magaca daraawiish waxaad ka dhaxasheen awowihiina ayeydiina wiilka daraawiish ayeyda iyo awowaha dhulkii lagu dilay ee saa ugu soo dhididen ee ku soo daaleen yaa oo lagu laayay miya maanta caruurtaadii adiga aad dhashay ay ku raaxaysan waayeen wadna xarga gaxal keed ka keentay wadnihii awowahabaad haysataaye wadna xargaga halkeed ka keentay
دراويش فريق ككع رير وحن لا هاد لايا رير وحن لا هاد لايا دول بانتي ميل والبا جونك ايك جوغان رير دول بانتي رير دول بانتي قران شعر وتبلع واجي داي دات كان حارانتي نكون حين او تمنك انت لا اكادين يا نمن كان اي اورخدا اي مخاي هدا اي كو كجين اي قبو اي كو كجين او ايغو دنسا او كاكسن اي دي سو درين يا وصاي دي غدر درينيا اديغو دراويشا شرف له ادون اي اقرب عز اي شرف كله سا كو غدر درينيا اي ولاشاد كو هور قبسدي اي ولاشاد كو هور قلي اي ادهر كاغا والنا كو هور قلي اي مخاي هدا اي كو نخريسن او ماتدا دي سدا او لاي ما يد كو ايغانيسا ديغا معوسا اي امامدا تيمان قدال وحرت جست ابو مدبا غابي غرمان اسك علي عدوغا واحد يلا دغاله وا انجليز كو وها اسلايين واحد يلا دغاله وا انجليز كو وها اس دغاله وا وحال يرى نينكا اف بدني دخل ابها يو كلا قيبسدا وي نغا اف بدين دخل ابين نلا قيبسدين تق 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 افكا انت على السوشيال ميديا ماركي سو غلان ولا يقانا social media been ugu cariiriyeen dhulkii hooyeen ugu cariiriyeen meel walba ugu cariiriyeen ya meel walba ay ugu cariiriyeen wax la iska yeleey ma wax la iska yeleey ma daraawish waxa la leeyahay waxa tihiin dad sharaf leh adduunka sharaf baad ku leedahay waan xusna waa aragtay taalla idii dhisan muqdisho وايد حسنا ذاتك أدونك شرفت كل هاتين آخرين ذاتك شرفت كل هاتين إلهي أدونك المحوي ذيك يعني من آدم إلهي أدونك محوك يعني وحوك يعني أنا قبل كورا لنا محلي هذا دل كاغو هويو إدات كاغا إدين تاذا إدي كاغا إنا الدفع ويلك دراويش إيه مانتا كدقال لما يبو هودلي كدقال لما يمانتا wuxuu ku dhimanayaa shahiid la saano booho wiilka ka dagaalamay maad wuxuu ku dhimanayaa shahiid wuxuu shahiidey dalkiisa hooyo waa darafta falastiin kii ku dhinta waa shahiid kaaso kala lamtiin sabab waxa dagaalaysiin waa ingiriis maaha soomaali yaa loo naxariisanin ha u naxariisanaha maaha soomaali somaliland waa runtood maaha soomaali waa qaxooti dalkeena qaxooti ku ah ee nagu geesiyoostay ee nagu batay ee maanta rabo inay is yareeyaan way isku bateeno waxay rabaan in la laayo kala yaraadaan ay rabaan ay yiraahdaan sooma anaga siyaad baraana duqay siyaad baraana duqay siyaad baraana duqay qaxooti dalka soo galay hadana siyaad bara uu ku saxsanaa inuu idin xasuuqo kuma qaldana siyaad bare nabadid baad heedeen qaxooti ku miciyeysa dalkaad heedeen qaxooti kibray baad heedeen qaxooti kibray ayaad heedeen qaxooti kibray geesiyeystay miciyeystay dalkii ku salbalaarsaday ha madaxweynayaasha soomaaliya ha imaadaan inta anagaa ka shaqeyneyne maxaad ka shaqeyn kartay hawadaa niga xiraa biyaha niga xiraa meekasa niga xiraa badaa niga xiraa maxaad samayn kartaa xuduudaha niga xirneena xerada ingiriiska idinku ooday ingiriiska biilhaadi ku siiyaba soomaali ma aha dadka yaana loo naxariisanin reer muqdisho naftirkooda waa la hadlaya waxaan leeyahay ninka soomaalilander sheeganayuunu kulanaan muqdisho yuunu ku noolaanin muqdisho gobolada dhexan ayuu ku noolaanin iska soo musaafiriy qaxootiga ku soo celiya qaxootiyaasha looma ogolo maxay ahday xurnimo inay qaataan xeryaha inay ka baxaan looma ogolo xeradooda iyo kasoo bixin ku celiya meeshoo ha lagu celiyo daraawishtan waxaan leeyahay baaq baad ii dirayaayo waxaan idin leeyahay ilmaadeeryaalo walaalayaalo gacalayaalo waxaan idin leeyahay macwiistan igula caynayo iyo cimaamadaha intaad iska bixisaan waa kuwa dumarkiina hayna gameeye waa kuwa dumarkiina idin garab taagane waa kuwa dumarkiina hee ii hool idinla garab taagane waxaan idin leeyahay ee sabaayadaha idii soo dubaye waxaan idin leeyahay maanta ninka daraawish ee dagaalka ku dhinta waa shahiid dalkiisu difaacanaya meeshii awowahaa iyo ayeydaa ee mareen badmareysa
شرفتي كل انت بات كل منسى لكن ما انت ضو ماشي اسكا دحتاجون معويس اسكا قشن يا حبد لقو قد فاني يا حبد لقو قد فاني ولا لو يا لقو قد جلين دال كايقي هويو يا لقو قد جلين عيد دادي اضو الدقالم يسد دمو اضو شهيد يسد دمو اضو حربين يسد دمو وحان قلية يلك دراويش وحان يلية دمانتين دراويشو اسكاشت لبانتو ملو بعد جوكتان اسكاشت إذا كافرا يايدن تمن كواوين اي كبري اي وحو كو هاد لين كلا كسيرين اي شاش المية تساقر افكس صدن سنة اي سو مالي ما ويليا صدن سنة انجريس وحو يمد دالكا انجريس وحو يمد دالكا دالكو نبدا بو يمد انجريس سو مالي ومدا بو يمد انجريس فردوكو سوكرة دالكا دا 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 مركبة وحو كان دات كانوا مركبة هلاي dad kan asalkooda ingiriis keenaya dad kala keenaya anaga ma naqaano laakiin dadkan dalka way deganahay dadkan oo helay dadkan wuxuu ka qaatay ee fikradooyinkii ee maxay ahay meeli Soomaali u jilcsan laga taabanahay iyo waxyaabaha dhana ogaaday sirtidana ogaaday sirtidana markuu ogaadayna ee maxay ahay Soomaali in lagu xumajaxaabin karo Soomaali halmad lagu majaxaabiyo qabiil buu ahmad lagu majaxaabi Soomaali lagu kala gooyay qabiil buu tiba u fahmay tiba loo soo diray dadkani isla markii ilaa hadda sheekh balayna yiraahdeen masaajidooda qabiil bay kaga shakiyeen iskoolada qabiil baa lagu dhigaa hargeysa iskoolada qabiil baa lagu dhigaa masaajidooda qabiil baa lagu shakiyeen qaranka Soomaaliland waa inaad difaacda qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland waa inaad difaacda jamhuuriyadda baraka la'aanta barakallay jamhuuriyadda joogta wadan baan u nahay anaga Soomaaliyaan ka goosanay 1990kii ayaan Soomaaliya ka goosanay 1994kii ayaan Soomaaliya ka goosanay anaga waan isdagaalnay siyaad bare waan xasuuq siyaad bare burcay la yahargeysay waxa xasuuq siyaad bare burcay la yahargeysay waxa xasuuq siyaad bare siyaad bare buray la hargeysa waxa suuqay iyo waxa suuqay qaxooti kibray buu xasuuqay day iyo waxa suuqay siyaad bar muwaadin Soomaaliyeed buu aha siyaad bar jannada Allaah geeyo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii u halgamayo aha oo dalkiisii jacal buu aha siyaad bar ya siyaad bar qaxooti kibray oo meel ka imaadeen la aqoonin asalkooda inay afrikaan u muuqdaan baa loo jeeday geesiyeestay buu la siyaad bar dadkan batay nagu dulbatay nagu dulbatay nagu dulbatay ee saddex sano dhakada inaga saaray agtooda lugtooda inaga saaray saddex sano dhakada ya habbanin garad laawa oo aqli laawa oo calooshiisu uu soo kacay meel kale aqoono wax kale aqoonin unbay helaan unbay yiraahdo alxamdulillaah hadba kanaan helnay shaqadeena waa inoo soo soconaysaa waa inoo soo soconaysaa alxamdulillaah waa inoo soo soconaysaa ya hadba sidaa weeraadaan tii dhig jiray falso dhaaf laakiin maxaa imaaday farmaajo qeyr korkood waa gudti waa umaran eegada yaa yuub kula lagu shubo oo kale nyaaw waa isku dumay markaas ay social media soo galay dheer hawiyo farmaajo aktiino joogayay hawiyo farmaajo aktiino joogayay farmaajo waki afweyna walaalkii waki dadkiina laaye waki sida yele la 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 oo abiyo dad nool batiine hawiyo waa ka farmaajo iyaga doortay iyagaana jeclaaday kiyoro maamul jireen ayaga doorto ayaga jeclaado qof walba qaranka lidku ah in la dilay xaqbu le wa xaq ta kitabka digay kitabka ayaa digay qof walba oo qaranka Soomaaliya lidku ah in la dilaa oo qorto loo xiraay kitabka digay kitabka digaya wala dili qabiil ko rabaa ka soo jeedo qaranka qabiil ma noqdo waa qaran qabiil ko rabaa ka soo jeedo waa la dili qofkii qaranka Soomaaliya litwa
لما ديني سومالي لان نينك شيغان ايو ايناك تشيغان ايو سومالي لان تدك شيغان ايو سومالي ايو جوكتان عنشور بايدي كسوات وحن كو اخونسان اهي عدان ناها شعب كسومالي ايو دولة دينبا وحن كو اخونسان اهي انا تاي قحوتي وحن كو اخونسان اهي انا تاي قحوتي sababtu ah maadaama aad tiri ingiriis baad dalka ikeene waad cadeysatay wax badan aan inagu dhaxdhuumateen wax badan aan soomaali cirib tirteen wax badan aan soomaali laayseen waxaad ilaayaa soomaaliye ka fogaada dira meeshaad ku aragtaano qofkii soomaalilandara yaan loo ogolaanay dalka xaq uma laha dalkeena inay ku noolaadaan ingiriis iyo soomaali iyo dowladi way xisaabtami qof waliba oo qofkiisi laga dilo si lagu dilo aan la aqoonin qaraxa ku dhinto qof walba oo qofkiisa ka maqan yahay uu dacwoonayaa magtiisana ingiriis baa dhiibaya hadduu ingiriis idinka meesha idi keeno meesha idii xariiqay idinka ingiriis hadduu idii xariiqay yaa uu yidhi intaas soomaaliya iskale intaasna idinkaa iskale hadduu idiyiri intaas hadduu idiyiri sidaa ingiriis hadduu sidaa idiyiri ingiriis iyo soomaali xisaab baa ka dhexeysa inta qof oo soomaali laga dilay qof walba maxkamaddu taga uu sheeganayaa oo loo qiimeynaya magtiisa ingiriis ba dhiibaysa ingiriis dalka intaad joogteen canshuurteeda ingiriis ba dhiibaysa wacalaykum salaam dumaysha ingiriis ba dhiibaysa ingiriis waxay kala dhiibaysaa calanka soomaaliya aad ku tumateen 30 sano waa la qiimeynayaa oo dhiibaysa ingiriis magacii soomaaliyeed aad ku tumateen way dhiibaysaa alay waa la qiimeynayaa ingiriis waxay dhiibaysaa hadday ingiriis meesha idii xariiqo idi tiri intaa idinkaa iskale hadday idi tiri waa ingiriis ingiriis hadduu dalka leeyahay maa arkeena waanala xisaabtama ingiriis ingiriis waan iska xureynay maanta 2018 meel dadku ma xariiqi karo ingiriis hadduu hadda ka hor min zaman oo been idii sheegay oo dalka inta farda ku soo galay xariiqin yar dhac kugu sii ku yiri taa iskale kaana orday ee la racdeeyey saa kuma yeelanaysid dalka dalka sidaa kuma yeelanaysid afrika afrika somaliland darow afrikaano dalka sidaa kuma yeelanaysid yaa haa ashar baa la isku dhigaya hala gaarsiiyey muuse sambari dhiig ku noole dhiig ku naaxe dhiig cabe faysal waraabe faysal faaruuq faysal ximaar hala gaarsiiyey hadday ku raaxaysteen 30 sano inay ummadda soomaali dhakada ka saarnaadaan wiil baa ilaahay inoo soo diray farmaajo inoo yimi i qayre 30 sano iska dhaafay 2018 waxaa balanay daraawiish hadday meedkiina bacaydi igu soo ridi waasa bacamado idiigu soo ridi waaso meesha ingiriiska idii xariiqa sheegaysa hadii soo dhigi waayaan magacooda daraawiish lama yiraahdo magacooda daraawiish lama yiraahdo waa laisku joogaa ingiriis hadduu yiraahdo dadkan anaa meeshaan keenay anaa ka mas-uule ingiriis intaa baddaabaa kusoo furmaysa hadduu ka baxana yiraahdana aniga shaqo kuma lihi hadduu yiraahdana hadday iskacad inaad weerar nagu haysaano waa iska kii celino oo nida geeno ilaa etoobiyada kasoo aasulanteen oo walaalkay heedeen etoobiya walaala nahay soomaadan inaa waa runtiin etoobiya walaala tihiin dir daba hadaan inay la geenona inay la qaxinona inay la rarinin yaa oo meedadkiina inay la soo dhigin naagihiina dabooyinka waaweyn ee qeelada badan ee afka taakada intaa dhan ee qeelinaya yaa hadaana asaa loo wada saarin madaxyada yaa daraawish daraawish lama yiraahdo magacooda
دراويش دراويش معها ناقها اسمها دي الحارات ساقول ناحي دم يا عم بها صوماليا دك موسكا دم انتظر دم يا لعقتا عربت لغا كينا بورسوينك لعقتا دلحيس ابو دبي الدنيا لعقت صوماليات لانتا لغو باشالا يا دراويش لعقت لغو باشالا لعقتين وي دلك لغو باشالا وحقو باشالا نوي انجريس زوانات كلا قصوة تقا ما انتو انجريس دلكين وكو باشالا يا maanta ingiriis dalkiinu ku raaxaysanaya maantadan la taagay ayuu ingiriis dalkiinu ku raaxaysanaya ayuu ingiriis dalkiinu jooga dad buu soomaali idigaga dhigo soomaali dadkan waa soomaali aan idiri markaas idinka soomaali jacayl alla ma soomaali waan lahayn karnaa alla ma soomaali wax ku samayn karnaa alla markaas walaalihiin idinku hor dilayaan kan walaalkaa dilay garabkaagii kaa jaray kan garabkaagii kaa jaray adigoo haleeli kartid oo gacanta kale ku qabsan kartid miyaad sugaysaa tan kale inuu kaa jaro marka dambana halkaa kuga dhufto laabna kuu raaciyo miyaad sugaysaa in dhexuma u dhimatid magac kaa hari waayo miyaad sugaysaa wiilka daraawiisho macawista mi sidaa baad u xiratay ma sidaa baad isku dabartay maxaad isku dabraysaa meel isku dabra lama joogay ya farmaajo uu idii sheegay wuxuu yiri dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal waa runtii xaalad dagaal buu dalka ku jiraa waxaana la dagaalayaa ingiriis Arab, Ethiopia, Kenya. Al-Shabaab tala sheegayo waa iyaga. Iyaga ka soo aslanta. Waxa Muqdisho laay, waxa la yiri. Wadan hadii la rabo in la burburiyo, caasimadiisa lagu turtaa. waxa muqdisho saa u galay saa u leenay saa u leenay saa u leenay waa ingiriis carab ethiopia kenya xitaa mareyka xitaa mareykana ku jiro waxa soomaaliya qaranka saa ugu tuntay waxa shacabkii saa ugu tuntay wax dalkii quruxda u diiday wax bilicdii noo diiday waxa ina laayay kako waa ingiriis qorsho wuxuu inoo laayay ingiriisi horta markii hore soomaaliya bareer buu kusoo bareeray markii hore siyaaso oo biyo hooyadii meesha u dhigatay ka caday oo kale soo bareeray seefo filacan buu usoo qaatay soomaaliya seef buu usoo qaatay soomaaliya ingiriis buu usoo lugay adduunka intaa oo kilomitir ayuu soo jaray si soomaali qoorta ugu wada gooyo u dalka u qabsado laakiin dhagaxyaa ka hor yimid derbi baa ka hor yimid dad nool baa ka hor yimid ya fardahiisi ayaa lugaha laga gooyay wuu lugayay ingiriis dalku ku lugayay mar dambe ingiriisi kuma dhiiranaya dalka soomaaliya inuu dagaal usu kusoo qaado tii markaa lagu dhigay maraykanna sidaa io kadaalig isagana kuma soo dhiiranaya soomaaliya inuu mar dambo soomaaliya uu kusoo qaado duulaan maraykantii lagu dhigay iyadana taariikhda ku jirtaa mar walba social media markay ka arkaano saas ay yiraahdeen indhahayga qarsada marka dadka dalka xoreeyey ee sharafta lahaa ee magac lahaa ee ragnimada ku jirtay ee raggoodii iyo dumarkoodii isu garab ordayeen maantidan way nool yihiine dadka dalkii xoreeyey labaatan jiray ahaayeene
كعفريكا هدي أو هالة دلة هأجو عن الجدال سومالي ودم بقرب كهيت تاجن ما أنت بد لنا أوسك سقرب كهيت تاجن هأفر لسانن بد لنا إحريان يسا ميل كدر بانتو هكو صيحان ما يشي الدجال كبد لنا كجسك جرب كعفريكا قريها ودقاتا يا دلك ما جوري دتك سود دجال كوران ويل كدول بانتو سيدي كو اغلاتي ولاشا او حاملا ان لغورعو سيدي كو اغلاتي ولالها انت لحاوي قشن او كلي قد انت لو قضو غوري لوغو ديسو لوغو خريو ماركاي بيو سمينا انت لقاو دور كا لغييو بورها لغييو سي اوغو بلان بلانو رمضان كان كوغو اوغانو وحا اذا ليهي رير دول بانتي أدونك ميلو باتك جوكتانو سوايدها سودوبة وحاواي لحظانا سوايدها كجلية أكون كجلية هيلب كجلية وحنا فقالة كجلية ما فانتين سوايد قلايا لها سودوبة نهي سوايد لحظة نفقه كسوغلي ما فانتين لحظة نفقها لغا سوغلي سوايد سوايد الرقة أسودوبة رقينا نوحاي نيشيغا يا وحا إذا الله يا رقة دولبانتو انت ميلو باتك عشتان كل لغينا وان شعره تبلع واجي دايم تأتسك عشتان إذا كان سروالة دبقاوة حرطة سروالة لغلية راح تاحرانيه معوي سيدان إسك ساري عمام الله نسك دجية مدومر باتي أنا قمبي سارن تدومر إيه أنا حران معوي سواتا حران معوي حران معوي حران قمبها حران حوضان قل قاضو صيف قاضو قري سكعلي رقا رقم معيستي كبري رقم معيستي كبري ميلاي كتاقين كالكسينا قحوتي سيدا او كبرسون ولي لما شيئين عالمك ولي لما شيئين قحوتي سيدا او كبرسون ولي لما شيئين واي نو دي منته واي نو دي منته قحوتي سيدا او كبرسون قحوتي كبري ويا سومالي لاندرو قحوتي كبري باتا حي سومالي لاندر باتا قحوتي كبري باتا سومالي لاندر سومالي متيت وارون طاق سومالي متيت warunta taasi Soomaali matid warunta taasi Soomaali matid waxaan kuleenahay naagihiina hadaanan asay saarana sanadkan 2018 ka darawish lama yiraahdo baa nabad baan dooneyna darawish baan ta saa u duqaysa ee nabad dooneysa miyaa nabad dooneysa maxay tahay wariyada gobolkaas intaan niga aamusnay ayaa shib idii dhahno iska dhaafnay waxaan inii dhaafnay 7 sano Soomaaliya burbursaneed oo dadkii kala daadsanaayeen dirtidan ila dhaafmeen naxariis idinka nin naxariisana leeyo ma dhaafin dhagihiina fura indhihiina fura sankana ka neefsada naxariis idinka inii naxariisana inii ma dhaafin dalka anaga waxa idigu dhaafnay burburka ayaan darada umadeena ku dhacday nasiib darada dadkeena ku dhacday ee dalkeena ayaa noogu faa'iideysatay 7 sano qabiilkani aad maskaxda inaga gelisheen oo in dhulka ina dhigto dadkeena burburiyay ee guriyeena inagu soo dul riday ayaa maanta meeshaana dhigay 7 sano laakiin ka kacna 2018 naya naqta Soomaalilandara hadaadan asay saaranin maanta hadaadan asay saaranin maanta wallahi wa billahi talaana Soomaal inna Soomaali duulan ku soo qaadin naqta ingiriiska ninkeeda marko Soomaali soo aada waxa lado habiibi balaniga qadnaada soo dhimaneene Soomaali wal ogyo qofkii soo dhaqula inoo san gacmaha bi ku qaadaneene gaas biyo ma cabayaan Soomaali waqti sawal soo raad sida gaas biyo ma cabayaan naagta Soomaalandara ee dawoonta ee balaaran ee galooyinka ka tumato ee arabooyinka ka tumato ee lacagta Soomaaliya ku naaxday xaraanta ku naaxday in nimanka tumanka waaweyn ee xaraanta ku naaxay hadaan naagihiina asay saarane hadaan naagihiina umada hoose u ooyane kor u ooynin
haddaanan naagihiin maanta hadeenan Soomaaliya ka shalaynin hadeenan naagihiin Soomaaliya maxay ino geeyadaas tan dhihin nimankiina hadaan hadaanan shalaynidi kane ya darawish darawish lama yiraahdo ragina sidi jeerto oo kala u qaanju waaweyn ya dadka ku caynisin dadka leedeen qadaatween idinkii adiga qadaatween idinkii adiga qadaatween wallahi tunkiina madaxaygay wajigay intu leeki u leeki tunkiina tunkiina loo eke maal fatweeninkiisa ma daragteen halu leeki tunkiina haram wax sa ugu naxdeen laakiin maanta hadeen daraawisidii beer oo kale idin shaqin been bay idin sheegeen.